shirkadda socdaalka dirista alaabooyinka iyo dalxiiska ee Sanaag oo dhawaan ka furatay xafiisyo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo, isla markaasina subax walba baabuurta shirkaddaasi ay isaga gooshaan magaalooyinkaasi, ayaa waxa ay soo bandhigtay adeegyada ay u qabato rakaabka iyo sidoo kale dadka doonaya isu dirista alaabooyinka iyo dalxiiska, kuwaasi oo ay sheegtay in adeegyadani yihiin adeegyo casri ah isla markaasina la jaanqaadaya waqtigan la joogo. Waa kan Farxaan Maxamuud Xidig oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isla markaasina faahfaahin ka bixiyay adeegyadaasi shirkaddu qabato iyo waxa ay rajaynayaan mustaqbalka. Shirkadda Sanaag Transportation Cargo and Tourism Company waa mid ka mid ah shirkadihii ugu casrisanaa ee abid laga furo dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirkaddana waxay bixisaa adeegyada dalxiiska, socdaalka iyo dirista alaabooyinka. Shirkaddani waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale adeega, tusaale ahaan transportko kale ama passengerka ama socdaalka. Waxaa la socda adeegyo aad u fara badan oo ku dhowaad 10 adeeg gaaraya oo bilaash ah. Adeegyada waxaa ka mid ah inaan dadka markaanu ka soo qaadno tusaale ahaan Hargeysa ama Ceergaabo aanu ka qaadno, aanu qof walba gurigiisa geyno, sidoo kale intaa gaarigu uu soconayo inaan ilaalino macmiisha oo aanu marka gaarigii ACG leeyahay. Sidoo kale waxaa la socdaa oo inta badan gaariga saaran wifi-gii iyo kamaradii oo dadkii rakaabka aan ku nasino meelaha quruxda badan. Ganacsade Ismaaciil Faarax Ismaaciil oo dhowaan shirkadda Sanaaga ay u keentay alaabooyin cargo ah ayaa sheegay in alaabooyinkaasi ay ugu yimaadeen waqti kooban, qiimo jaban iyo sidoo kale xafidni. Khaasatan aniga waxay soo qaaday kamaherad ahaan alaabay soo qaaday alaabooyinka ugu horreysay tiraba imanka laba jeer bay keentay alaabtaas aad bay soo xafiday, qiimo macquul ah way ugu dhufatay. Marka shirkaddaas aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay shirkadaha kalena inay ku daydaan shirkaddaas, waayo waa shirkad aad ugu tubtay ganacsatadii iyo dadkiiba. Waxaan leeyahay halka ka sii wada dadaalka wadaan iyo xafidaadda iyo qaabkaad ugu adeegaysaan bulshada magaalada Ceergaabo. Yasmin Yusuf Muuse oo dhowaan shirkadda socdaalka ee Sanaag ka soo raacday magaalada Hargeysa isla markaasina timi magaalada Ceergaabo ayaa ka warbixisay adeegyadii kala duwanaa ay shirkaddaasi u fidisay muddadii ay safarka ku jirtay. Runtii waxay ahayd shirkad aad u fiican oo qiimaha lagu raaciyay u jaban yahay. Waxay kaloo ahayd dad ku daryeelaya oo jecel inay noqdaan customers ama dadkooda raacaya ee socdaalka soo raacay inay noqdaan dad raali ku ah ACG la isticmaalayo, haddaad cabato markaba lagu imanayo. Runtii si degdeg ah oo aad u dhaqsaa badanna ii keenay magaalada Ceergaabo aanu ka soo raacay Hargeysa. Runtii waa soo dhaweynayaa, waa farxad bulshada reer Sanaagna waxa leeyahay ka faa'iideysta. Kuma eka oo keliya dadka ay shirkaddu soo gaarsiisay alaabooyin amaba se ay soo qaaday. Sheikh Saciid Carraale Maxamed oo ka mid ah dadka ay shirkaddu u keentay alaabooyin ay ka soo qaaday magaalada Hargeysa ayaa geestiisa shirkadda ku ammaanay waqtiga kooban ay ugu keentay iyo qiimaha jaban. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda waxa weeye Sanaag Transportation oo waxa weeye alaabta noo soo qaaday oo runtii si fiican noola soo shaqeysay, qiimo jaban oo ku raali gelinaya iyo ammaano iyo hufnaan baa waxa weeye runtii anaga alaabta nagu soo qaaday oo dadkooda raali gelinaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa markaas maamulka iyo shirkadda dhammaanteedba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo hawsha ay hayaan, ummadda hayaan Allah u barakeeyo. Si kastaba ahaatee, shirkadda socdaalka dirista alaabooyinka iyo dalxiiska ayaa rajaynaysa inay wax weyn ka bedesho adeegyada ay hore u heli jireen bulshada magaalada Ceergaabo, Burco iyo Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, Ceergaabo.